السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تشرفت يا احترام كبضانات بانيني سلامينا سلام كالكعال كلي الله بايان هوديني صومرينينا يكسو دوادة كنال كينان عافيمات كان إدريال كعافيمات كان روشا مقال كان وحاين ودكو دوادين وينكسو قادان دونا walaal ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeena caafimaadka oo niya ayaa qoraal uu noo soo qoray inuu doonayna inuu bulshada ay markaa ay gaaraan fariintani dabcan waxaan ay ka mid yihiin fariimihii aynu soo qaadan jirnay ama main purpose ka iyo main reason ka ugu weyn uu ahaa inay wacyi gelin ay noo noqdaan oo bulshadeena aynu kaga wacyi gelino waxyaabaha ay foosha xun ee markaa aynaan jeclaysanayn يا عافيماتك يا نورشة يا مستقبلك قفك انت وبابين ايسا هدبا هدية اينو كسور دوانو مقالك يا وچيددي سبا يا قرالك ووالالك ونوص وقريبا سيدا بوكو بلاب ميا وحيو روحا نادو لا ديبانا هاي اما نادو لا تيلان يونا يا داو عيادو فالحون ويغسو غاري بلود داعتك وفوشحون السيقادة داو عيو نفيد يا مدن لولين oo naftayda soo gaaray buu yidhi ayaan aad ula mar kasta iyo xilli kastaba i danqa oo noloshaydii saameyn ballaadhan ku abuuray ayaan doonayaa buu yidhi inaan idinla wadaago waxaan aad u dheehday buu yidhi oo aan daawaday muuqaalo goonkoos ahaa oo aad kaga digayseen dhibaatada aadka u fooshaxun iyo qoraallo kale oo aad arkhideen oo iyaguna markaa ku saabsanaa dad ku dhacay ficilkan iyo dhibaatooyinka ay ka dhexleen aafadan walaalkani wuxuu qoraalkiisa ku tilmaamay wuxuu yidhi muddo dheer baan ficilka ku dhex jiray aadka u foosha xun waxaan igu dhacday buu yidhi inay dhibaatooyin aan ka dareemo xilligii aan hawshan ku jiray reer iyo guri maan lahayn waxaan ahaa buu yidhi nin markaas sinkal huura life baan ku jiray oo nolosha inta badan gelinnimada ayaan ku noolaa buu yidhi muddo ka bacdi markaan sidaa ahaa buu yidhi aan hawshaana ku jiray oo muddo dheer aytay ayaa waxaan go'aan ku qaaday inaan joojiyo waxaan go'aan ku gaadhay inaan joojiyo ka toobad keeno oo aan ka tallaabsado sidaas ayaan go'aansaday buu yidhi oo aan markaa aan underline garaystay wuxuu yidhi markaan reer yeeshay anigoo markaaba dareemaya buu yidhi dhibaatooyin badan xilliga aan ficilka sameynayay ayaa markii dambe aan reerka yeeshay ee markaa aan reer samaystay waxa igu dhacday buu yidhi inaan markaa istareemo ama ay dhibaatadii ay geysatay anaad u dareema buu yidhi wuxuu yidhi xagga ninnimadayda iyo awooddayda iyo raganimadayda ayaan wax badan ka saluugay buu yidhi waxaan kale oo aan arkay buu yidhi ama aan dareemay inaan waajibkii rabbaaniga ahaa iyo xaqii ay igu lahayd xaaskaygu inaanan si fiican oo mabsuuda aanan u gudagarayn buu yidhi dhibaatadaasi ay jirto wuxuu yidhi dhibaatooyinka aadka u faraha badan ayaa igu hareeraysnaaday oo waqtiyo fara badan iyo in badani daba socday buu yidhi inkasta oo ay tahay buu yidhi xaaskaygu mid qalbigayga ilaalisa oo runtii aan markaa wax turxaana aanan ka dareemin ama wax yiftaana aanan ka dareemin ama wax cadhaa aanan ka dareemin ama wax ciilkaambi fara badan aanan ka dareemin haddana aanaa naftayda aada u canaanta buu yidhi oo aada uga qoomameeya ficilkii foosha xumaa isla markaana dhibaatadan ay igu geysatay ayaan aad uga tiilaanyoodaa buu yidhi gurigaygu waa dhisan yahay waana qurux badan yahay buu yidhi dhibaato markaa imika ay aan u malaynayo inay sii kala tuurayso ma arkayo laakiin aniga ayaa naftayda aada markaa u hiifaya waxyaabo badan inayga maqan yihiinoo waan dareensanahay buu yidhi oo dhinaca markaa jinsiga ayuu ka hadlayaa iyo raganimada wuxuu yidhi waxaad talaadii ugula talinaysaan iyo waxaad tusaale ay siinaysaanba waa soo dhoweynayaa buu tilmaamay walaalkani aad buu mahadsan yahay walaalkaa sharafta leh qoraalka inala soo wadaagay dabcan arrintan uu ka hadlaayo xilliyo badan baynu ka dignay waa mid inta badan igu soo noqnoqota waxyaabaha ugu waaweyn ee kanaalkeenu uu aasaasan yahay bay ka mid tahay inaynu bulshadaynu jecel nahay guud ahaan gaar ahaan markaas dhallinyarteenna iyo raggeenna intaba waxyaabaha cudurka abuuri kara ee shaydaanku qurxin karo inaynu ka taxadarno markaynu aafada ka hadlayna sidis badan baynu ka eegna meesha ugu weyn
ee aynu ka eegnaa waa dhinaca caafimaadka iyo dhinaca qofka maskaxda, caafimaadka noocyadiisa kala duwan ee qofka ay u saamayso, iyo dhinaca mustaqbalka iyo halka ugu weynee runtii iyaduna aynu uga dignaa ee qodobka koowaad inoo soo galaya waa inuu shaygu dembi yahay ama aafadani ay dembi tahay oo qofku Ilaahay kaga fogaanayo, cala Rabbina ku dhici karto, isla markaana ay tahay shay xaaraana oo diinteedu mamnuucday. Intaas ayaynu inta badan dadka aynu ugu hoga tusaalayna. Waxaana laga yaabaa kanaalo badan oo caafimaada ama mararka qaar mowduucyada noocan oo kale inay qaar ka mid ah bulshadu ay laga yaabo inaanay meelo ay ka helayaan wacyigelintooda aanay jirin. Waa sababta marka aynu inta badan inaku aynu u wacyigelino ee marka aynu u soo bandhigno aynu bulshadeena ugu sheegno. Haddaba walaalkan isuu tilmaamayo ama taladiisa ka muuqata iscilaajin iyo waxa uu u baahan yahay inuu markaa isdaweeyo ama waxa uu doonayaa taladiisa ama uu inaga raadinayaa sideeban aan markaa aan raganimadayda aan u kobcin kara, sare ugu qaadi kara, isku awoodayn kara, qaabkaasuun bay u dhacaysaa baan filayaa, maadaama oo aafadii uu joojiyey iminka oo faraha ka qaaday uu reer iyo guri iyo mustaqbal samaystay oo markaa arrinkiisu uu sidaa yahay, qaabkaan samayn kara waa qaabkii ayaan tilmaamay ayuu doonayaa baan filayaa walaalkani, oo markaa uu doonayaa inuu fartaynu ugu fiiqo Haddaba haddaynu u nimaadno xaaladdan, inta badan qofku xilliga loo baahan yahay inuu jirka soo celiyo ee uu awoodeeyo ee uu tamar u yeelaa waa marka uu joojiyo. Intaanu reerka iyo guriga samaysan ayaa fursad weyn aynu haysana waa marka jirka qudaartii, cuntooyinkii badda, kuwii garayniskii iyo markaas galka iyo gaska lahaa, kuwa inta qofka la siiyo jirkuisi soo gaaro, kadibna uu guur iyo mustaqbal iyo reer u samaysto. Si hadhowto aanu sida ku dhacday iminka walaalka Soomaaliyeed inaanay dhibaatadani aanay ku dhicin oo mushkiladani aanay qofka hadhowto aanay ishor iman ama aanu qofka hadhowto naftiisa aanu hiifin ama aanu naftiisa hadhowto aanu isoran waxba ka maqan. Qodobka markaa ugu dambeeya walaalka aynu kula talinayna ee taladiisana aynu ku soo ururinayna waxay noqonaysaa inuu wadiiqadan raaco, maadaama uu reer iyo guri samaystay, inuu sidaa isku nafaqeeyo isagoo gurigiisa iyo xaaskiisa iyo mustaqbalka noloshiisa iyo farxadiisaba ka qayb qaadanaya. Keliya waxa uu samayn karaa joogteynka iyo xidhiidhka saayidka ayuu yaraynayaa. Waxaanu samaynayaa intensive care iyo markaa inuu si degdeg ah isku daryeelo oo uu isquudiyo, cuntooyinka badaha laga helay kalluumyada noocyadooda kala duwan inuu aad u qaato, gaar ahaan kalluunka leh tuna fishka aad buu fiican yahay iyo salmoonku labaduba. Tuunooyinka inta badan ama qudaarta cuntooyinka badda aad bay dhinaca ugu wacan yihiin. Caanaha iyo lowska ayaa iyaguna aad u muhiima oo soo kiciya. Waxay kaloo dabcan iyaguna aynu soo bandhignay in xulbadu ay aad u fiicantay oo ay u wanaagsan tahay ragga iyo ragganimada intaba. Intaa haddii uu sameeyo jawigiisana uu dejiyo waa wax badan ayaa iska bedeli doona. Warwarku waxa uu ka sii qayb qaataa inuu dhibta sii badiyo. Inaad isnaftaada ka shakido waxay ka sii qayb qaadataa inay dhibaatada ay sii badiso. Mar haddaad joojisay, caafimaadkaagiina weli aad qabto, reerna aad samaysatay, wax kaa dhiman oo badani ma jirto, aad ka doobad keentay, isnafaqeeyo jirkaaga nafaqee, warwarka iyo walbahaarka dareemaysana iska saar oo maskaxda ka sii roogare. Intaas ayaynu walaalkeen kula talin lahay. Walaalaha kale sharafta leh iyaguna taladiisa way u banaantay oo waa la talin kartaan. Macnaheedu waxa weeyaan kanaalka inaynu isku wayaarsano fikirka iyo afkaarta iyo waxyaabaha dadku ay kala qabaan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa waxa su'aalo qabtaan oo soo sheegay iyo waxaad fikir qabtaan buu waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.